maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa bilowday dhageysiga koowaad ee dacwad loo haysto laba ka mid ahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud xilli ay qorsheynayeen inay halkaasi ka fuliyaan falal qaraxya. Sugaal Macalin Maxamuud ayaa warkana inoo faahfaahinaya. Labadan eedaysane oo lagu kala magacaabo Xuseen Xaashi Cabdullaahi iyo Maxamed Cali Kadiyo oo ay ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ka soo qabteen deegaanka Godin Labe ee gobolka Galgaduud 19kii bishii 3aad 2017 ayay maanta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dhageysiga dacwadda kiiska loo haysto. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa akhriyay ugu horreyn dacwadda kiiska raggan loo haysto iyo waxa lagu soo eedeeyay. Waxaa la idinku eedeynayaa dembiga ah ka mid noqosho ururo hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka qaran dumis, kadib markii aad ka mid noqoteen kooxda Al-Shabaab una qaabilsaneedeen qaybta qaraxyada, waxayna ciidamada amnigu idinka soo qabteen deegaanka Godin Labe 19kii bishii 3aad 2017 idinkoo gaari hoomay ah ku wado laba jawaan iyo jiirigaano laga buuxiyey walxaha qarxa iyo 12 taleefano oo lagu soo xiray fiilooyin loo adeegsan lahaa qaraxyada. Intaa kadib ayay maxkamaddu dhageysatay markhaatiyada kiiskan, dacwadda xeer ilaalinta maxkamadda raggan ka qoreen iyo qareenada u doodayay eedaysanayaasha. Kabtan Muumin Xuseen Cabdullaahi oo ka mid ah xeer ilaalinta maxkamadda ayaa maxkamadda ka hor akhriyay caddeymaha kiiska raggan loo haysto. Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, raggani labadan rag eedaysan ee maxkamadda taagan waa laba shaqsi oo ka tirsan ururka nabadiidka Al-Shabaab kow. Waa laba nin u qaabishanaa Shabaab inay qaraxyada soo qaadaan ay geeyaan magaalooyinka Shabaab ka soo qaadaan Shabaabka ku dhuumaalaysta mudugga Galguud inay qaraxyada ka soo qaadaan ay magaalooyin geleen ayay qaabishanayeen. Isla ficilkaas aan sheegayna ayagoo ku guda jira qaraxi wada ayaa lagu qabtay. Waxaan maxkamaddu soo bandhignay sawiradii laga qaaday qalabkii ayaga ay siteen, maxkamadda ayay ka hor qirteen qalabkaas inay ayaga wadeen. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa soo gabagabeysay maantaba dhageysiga dacwadda raggan, dibna xukunkooda ka soo sheegi doonta sida mar kale gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad gaashaanle sare. Dacwada la xiriirto labada eedaysane intaas ayay ku eg tahay, maxkamadda ayaana go'aanka dib ka soo saari doonta billahi tawfiiq. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.